والسلوية ها لمبر كي هو يدمر بتاع ها زم وكل دعوة مركي كل دعوة ترتيب وحال تلعب دعك وحال تهيب ترتيب وقرب كنت قعدت كي قبت وعلى استدجي ترتيب فيري وجودها مقاعد كنت على الدقمة وابري قبل كبنادر ما لنت أن تاريخ ذو حي هي سد أحد بيش لبعض السنة كان قابتا نوحا خوكا فتما يسد حليف لحسن أحمد حاج أو كتر سن قابت جود بوليس كقبل كبنادر يساحب كي السلطان أو إسنا كتر سن إلى لقرن شاك قراراتي كدب وحا حكتين إذا سنة حسن وإسكا صجري بستولد إساقو سمير لانا هن أردي حبط تاسي أو مضا حكا هلاشي مرحوم عمر عثمان محمد شراوي أو إسنا قابتا كسقنا دا وعاس يونو جيريو دي سد عيد طبنكي بيش لباد يا سنة كان كفتن دا عايدات أو لغو داهي لنبرك هو يدا كان أيو وحو كبدل هو واكنا لنبرك هو يدا يعني حبط دي أيو كنت واريبا أصغو كحنا سن دا عايد دي لوجيستي أصغي يو والد كيس فالعلين تنسي نساني نقو تمونو قدوم واكاس كعانتو للراعي كان كفتن كيا سعود والسلوية ها لنبرك هو يدا مربتا هو زم وكود عضي markay ku dhacday tartiib waxa talaabada ciigtu waxa tahayba tartiib ninkii uu xabad uu sheegay inuu ku riday oo garabkii intu gacanta ka qabtay oo wuxuu leeyahay isdaji tartiib fiiri fiiri tartiib uu dejinayaa waxna xadin kama muuqato saaxiibkii soo naxay ayuu intu garabka qabtay oo wuxuu leeyahay isdaji isdaji maxamed jiraan ha subax tartiib isdaji garabku hayo kas tartiib waa baxay ساحب كيس أو نحسن أيا قدر أصول الله بنا يا أص أمر حق بسناي واكنا واك ساحب كيس ويا بيا ما ذو حق بسناي وبليس حتى هذا أنت أنا ولا على كفتن يعير وحاول تجيب كيس وها إن وقفت قفكاس وقرقر فيديو intaasii kuma eka diiwaanka eedihiisa oo waxa sidoo kale loo heystaa inuu luunsaday isla bastooladii biljimka ahayd ee uu dilka ku geystay oo dawladdu ay lahayd milkiilaha maqaayadda uu dilka ka dhacay ayaa garsoorka ka hor sheegay sida ay wax u dhaceen ogaalkiisa maalintaas dibka dhacayna goobjooga oo ahay xaadirna waa ahay waxay wax u dhaceen waxaa meesha ku qodeynayay yarka oo yar dhayn suldaan iyo wiilka la adeeyay socdeen gaagaal gadaal oo ka imaaday macnaha مخايد ما اللي جوجين سيلو وده خذينا لو وده خذينا معنا قال نم تليفون كيس على سوبر عاي نمبر على سوبر عاي مركيار داين سلطان وحده هاي نوقفت وسوبر عيسى ناقني سوبر عيسى وملنا ورقفت على نمبر كيد سي أنا أبو بحنا أيوة قفت على مكسينا أي هاي ده معنا قبل ده على نمبر كيد كسي هبرت سكراف ما يا هبرت نمبر كيد أبو بحنا سي habarta nambarkeeda oo baana isii maray marayso waxa soo galay markii marxuumki maxayd soo galay ilaan meesha waa goob maxayd waay qofal baa soo galay marxuumki soo galay markaa marxuumki gaagal isma ka seerin laakiin suldaan wuu isii khaneen suldaanki wuu salaama soo markii aanu ilso istaaga waa banuuna isla ciyaarnaa subaxii aan banuun wada dheelna meeshii ay ugu wareysanay macna maanta garoonka ma tagti saaba xaaladda ayaa soo bedi iyo wixii anagu ku wareysanin aniga markii miis meesh ku yaraan tirtiridiisa ayaa markaa waa mashquulsanaa gees aan taaganaa aniga iyo labadaan nin dood waxa ka socota nambarka CM kusiina iyo ka socota meesha waxa markaa ugu war dambeysay iyadoo la dhahay hadii ba islaanta nambarkeeda siineen nambarka hooyadaada si gaagaal la dhahaa nambarka hooyadeeda ma rabtaa u dhahaa gaagaal markii meel uu fadhiyaa nambarka hooyadeeda ma rabtaa ha markii saas ay si maroso marxuumka wuxuu fiirnaa labadaan in dooda ka socdo u jeesanaa ilaan asaga intuu taagan isaa amal miiskan aanu dhexay sidaan ah aniga geesa ka taaganaa markii nambarka hooyadeed ma ubaanta aha iyo waayaha nambarka hooyadeed waa tan ay hoo hooda markoo dhahay marka madaxan kor soo qaaday waa fiirinaa markii xabada yeertay xabadii ay yeertay wuxuu ku dhacday marka wiilka meeshii taagnaa gaagaala wuxuu dhahaa markii yarki kale oo isla taagnaayo nambarka weydiinay warniyo xabadii ma kugu dhacday imay ugu ma dhicin yar kala dhahaa oo nambarka isku haysteen xabadii ma ugu dhicin marka gaagaala ma aaminayo ma ugu dhicin wuxuu sii fiirnaa ninkii ishii soo fiirnaa ilaa ninkii is soo qabsaday yar kale ishii sii fiirnaa oo dhanay oo kugu dhacday oo maleenaa garabkooda qabana inoo mooto saaro rabaa
إنه يركي كلا موت سارو مركي وحو قدال وصو جلعا مركي لحظة سي مرا وقدال سان وصو فيرنا فيرتان وصو فيرنا نينك هنكو مدي عيني نينك لو قداش يستاقنا ومرحومك يكو دعدي حبدي مركي نينك مركو أركي نينك لو كو دعدي نينك هنو اسكدينا سيدي وكو بحا مركي قالا باركة ترسان هوغانك باريست الدنبيودة إي بوليسك صوماليا أيام محكمة دو شرحي سيدة كيس كان ويا هاي مد بريرا مدن قدومية مركي أن قدق اللي باريستا waxa noo cadaatay ama noo soo baxday si waafaqsan qodobka 110aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in uu dhacay dambi dambigaas oo natiijadii uu ku dhamaaday ahayd in dhimasho isla markaana uu geystay eedaysanaha maanta maxkamada saaran sidaa ayaa waxaan ugu soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo si bareer ah u geystay eedaysana Xasan Axmed Xaaj Ibraahim kuxigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdibaasid Madale oo soo bandhigay cadeemo muujinaya sida dilka uu dhacay ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah sidaan maxkamad doorteedaba ka cadeynay wuxuu yiri way iga fakatay wax ka fakadayna ma jirin sidaan maxkamad doorteeda ka cadeynay shaki kuma jiro in uu falkaas si kasta u sameeyay oo maaga oo kibir ah oo dhayalsi ah yaani waxa uu arkaa dadka dhanba waxa uu arkaa bombolo qof bini aadana uma arkabo mudana gudoomiye garsoorayaal anigoo dhowraaya waqtiga maxkamadda sharafta leh waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedaysana gaagaale in qodobada aan ku soo eedeenay oo ugu horeyso aayadda quraanka kariimka ee 178aad ee suuratul baqara oo ka hadlaysa qisaasta in loo qisaaso wiilka dhalinyarada ahaa ee ahaa indhihii qoys mudana gudoomiye garsoorayaal waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa maadaama uu gafkaas iyo nambarka intaa la ugu geystay aabaha Soomaaliyeed iyo reerkaas indhahoodii fiirsanaya halka qof ay wax ka bartay uu dirida dhaafiyey waxaan maxkamadda sharafta la ku codsanayaa sida dhayal sida fudud uu dhayalsaday naftaas iyo dambigaas agtiisa ka ah wax fudud in asagana ciqaabta la saarayo loo fududeeyo oo lagu qisaaso si fudud oo degdeg ah maxkamadda sharafta loo maasantaa qareenka u doodayay eedaysanaha ayaa maxkamadda ka horjeediyay difaaca muwakilkiisa mar haddaan muwakilkeygu marxuumka dhintay cadaawadii kala dhaxayn mar hadduusan kas u dilin mar haddaysan ka muuqan kaameerada xabad untuu la korti ku fiiqay uu ku riday meesha kaameerada ka muuqan mar hadday cadaatay wax cadaawada oo ka dhaxaysa inse jirin ee labada nin oo wax ka dhaxaysa dhexdooda xabad ka fakatay waxaa maxkamadda horteeda cadilka cadaalad dilkaasi si waadax shariicada islaamka iyo qaanunka dalka inuu yahay dil kama ah wax muwakilkayga lagu yeelan karaan ay noqonayaan diyo waliba diyo mukhafafa ah waa lagu yeelan karaa intaa taan maadaama marka la jeensasa ay tahay ku talagal la awsa waxaanaysa u dhicin xataa shibli camda aysan ahayn ku dheeleel xataa aysan xabadaas u dhicin qodobka 445 ciqaabkii ka laazimi lahaa oo ciqaabka dawliga ahaa maxkamaddu inay ka dayso culays waxa uu filan magta culays ugu filan waxa culays uu u filan maadaama qof ku dhintay laba bilood soomkooda sharci islaamku waajibisay intaas waa culays ugu filan maxkamaddu waa maasanta haddana eedaysana xasan waxa uu ku doodayaa in kiiskan uu ka ahaa kama isla markaana uu ku tala gelin dilka marxuumka gudoomiye aan dilkaas ka sameeyay waa dil oo kama ah waxa qofka bilaadanka waxa uu qald uu galaa adoo iska socda isheeg gaar qarax loogu dhigi karaan faad marka mar gudoomiye maxkamadda sharafta leh waxa ka cusayaan boog naxariista inay ii fiiriso gaashaan la sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray